بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دمان باخيارتا هودا نغالا صوتي كسر دوالا دوالا يالور بحنين وغالا نو هدوالا يدمورر كي ودن بيجي صوماليا اذا مدى ملتريا صوماليا يو اذا مدى ديانا ييس كسر لبنكو حكتر سنه الشباب كدب ماركي دغالا حوغن او كتر وايه ودن بيجيب غوالا كمدى دالكا اي كسرون يالغونا جبيه ديانا دي غبنا كوحدا الشباب دوالا يالغاب اي اسكسر لبن iyo warbixin dheeraad oo ku saabsan faahfaahinayeenu ka bixin doona hadduu la idmo dhinaca kale ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa weeraray goob ay isku urursanayeen al-shabaab iyadana warkeenad ka bogan kor iyadana warkeenad kaga bogan doonta hadduu la idmo taariikhdu waa 24 November sanad 2022 waana habeenimo Jimco ah ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan haddii hore ma daawada yaalaynu ku bilowno ciidamada xooga Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanada ayaa hawlgalo xoogan wali ka sii wada gobollo iyo deegaanada kamida dalka waxayna ku guuleysteen sida aynu ognahay in kooxda Al-Shabaab ay ka horeeyaan dhul aad u ballaaran oo kamida gobollada Hiiraan Shabeellada dhexe Galgaduud iyo waliba meelo kale walina hawlgaladaas ayaa sii soconaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiirigelin furimaha hore dagaalka hadda saacadan aan idin la hadlayo oo u joogo wuxuuna madaxweynuhu joogaa gobolka Shabeellada dhexe isaga oo dhowr maalin oo ka hor ka soo laabtay deegaanada kale oo kamid ah kuwa laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug haddana waxa uu ku sugan yahay gobolka Shabeellada dhexe wuxuuna joogaa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada jiida hore ee dagaalka isla markaasina xoreynaya wadanka kooxda Al-Shabaab si baacsanaya daawadayaal kooxda Al-Shabaab ayaa markii dagaaladu ay bilowdeen waxa ay ayaguna bilaabeen in ay iska soo dhiibaan maleeshiyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada dawladda ee ku sugan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhawaanto dagaalo ay ka dhaceen laba maleeshiyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta si rasmi ah isku soo dhiibay qaabka ay isku soo dhiibeen iyo waliba war dheeraad oo ku saabsan bal aynu wax yar daawano daawadayaal dagaana aad u tag ha saaso soo Paso. Chesu. Chesu. Ibrahim Ali Isaaq iyo Isaaq Muqtar ayaa waxay sheegeen in si qasab ah looga soo kaxay gobolka Bakool balse maanta ay ku faraxsan yihiin inay ka xoroobeen xarkihii kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Arkan neelan ganacsade wahay deegan leerow abal xudur hoostaga roogi. Arkan aad saana deegankaasi in roogi meel la hawiri deegan yaro tumisiyad kilometir deegaankan aan jaro korkor leeraa la hayshiri amiga la hawadi siyad sahmiyna ma waata tiyeg loo leeshaane tiyeg loo tumayo saddex maalmood tumay farmaalmood taqriiban ka hirinay mara habsaga inuu ku boodni iska deenay luga selaskiyo walaayoon hiririn isku furfurnay markan dad uu noomid haya booday sidiyana ni fahmayay inuu i bahayd managana salaam saahib may buwada farxad gal tiya farbilo wada ma ka jarnay mahbus yaa ka jarnay telbur meel la raakirnay oo gurda tislay ka jar okay maanta dareenka waas farxad way dareenkay gudoomiye ku xigeenka deegaanka cada kibir abdikariin axmed dagataag iyo abdi takiyo faraax oo ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa xusay in labadan in dhalinyarada ay soo dhiibay la soo xariireen ciidamada dadka deegaanka waxana ay ku baaqeen in kooxaha u dagaalamaya Al-Shabaab ay soo dhiibaan say waba han xayiraada lagu hayo waxa meeshan ku soo dhawayno soo dhiibano yimid laban oo ka tirsan sida noo sheegeen kana soo iskana soo dhiibay ururka Al-Shabaab ururka cadawga umada Soomaaliyeed ee gumaadka ku haya anaguna si aad iyo aad u soo dhawaynay waxana ka soo iska soo dhiibeen Eri Shurufle oo cadiga roosimaada meeshaas ay ka soo wadnay gacmo furan aan ku soo dhawayno haddana way nala joogaan sidii hore loogu baaqana ballanka wuxuu ahaa qofkiisa soo dhiibay in si fiican loo soo dhiibayo anaguna halkan waxa baaqa ka direynaa inay soo dhiibaan inta kale oo ku harsan codugaas arxalaawayaasha maanta waxaan halkan goobjoog u nahay laba nin oo ka tirsana qawaarishta Al-Shabaab oo Ilaahay gacantooda ka soo bixiyay oo soo dhiibay ayaan goobjoog u nahay deegaanka cadi kibir ay iska soo dhiibeen waxaan leenahay anoo ka kooban dowladdii iyo deegaankii iyo ciidamadii dhan islaana oo masaajiyadooda iyo dugsiyadooda iyo meherahooda inaan ku soo duushaan oo leera soo baabiya
diin leen kaga dhigo dhibaatooyin kuta marka soo galan leenahay ciidanka nisa ay ka howlgala galmudug ayaa la wareegay raggan is soo dhiibay si baaritaan dheeraada loogu sameeyo intaas haddii sidaasi aynu ku dhaafno al-shabaab oo u muuqda in ay noqon doonaan tusbax afka laga furay dhinaca kale ciidamada dowladda soomaaliya ayaa waxay weerareen goob ay isku uruursanayeen kooxo ka tirsan al-shabaab haddii warkan aynu ku soconno faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidamada dowladda soomaaliya ay ka sameeyeen agagaarka deegaanka sabiib oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose ciidamada ayaa lagu soo warramayaa in ay weerar culus ku qaadeen goob ay isku uruursanayeen xubno ka tirsan al-shabaab oo ku taala duleedka deegaanka sabiide saraakiisha horkacaysay howlgalka ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen ilaa iyo 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda al-shabaab kuwaasi oo ku howlanaa diyaarinta weerar ay iyaguna ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda soomaaliya ee ku yaala halkaasi maxamed abuukar axmed oo ah guddoomiyaha maamulka deegaanka sabiid ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xubnaha la dilay ay ahaayeen kuwo si dhuumaalaysi ah ku yimid halkaasi islamarkaasina howlgalka ay fuliyeen ciidamada uu dhacay sidii loo qorsheeyey sidoo kale waxa uu tilmaamay in weli uu socdo howlgalka islamarkaasina ay ciidamada isku ballaariyeen tuulooyinka hoos yimaada deegaanka sabiid oo marar badan lasoo weeraray dhinaca kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda al-shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa gobollada dalka ka socday guluf dagaal oo ka dhana kooxda al-shabaabkaasi oo qaybo badan oo dalka kamida looga xoreeyay kooxda al-shabaab war dhanka dhulka ah oo ay kaga soo ambabaxeen magaalada beledweyne mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha hay-adda socdaalka jiziyada laanta shanaad ee hirshabeelle ibraahim xuseen yuusuf sheelare xildhibaan maxamuud ganey nabadoon qaanse weyne maxamed shiine oo ka mid ahaa maamulka degmada bulaburde ayaa waxay ku soo mareen deegaano dhowr ah iyagoona soo gaaray deegaanka abuure ay ku sugnaayeen dadka deegaanka iyo macwiisley mas-uuliyiintan ayaana dadka deegaanka ay ku sugnaa abuure ku booriyay in ay dardargeliyaan dagaalka ikhwaariijta al-shabaab ay kula jiraan maadaama ay weli ku dhuumaalaysanayaan iiraan ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay nabadoon qaanse weyne iyo guddoomiye maxamed shiine ayaana ugu horreyntii goobta ka hadlay maantay wuxuu yahay shirkan waa qaybihii macawisleyda ee ka dhiidhiyey dhibaatada iyo foolxumada iyo danaysiga gaarka oo lagu haaya dadkoodii waa dhallinyaradii ka dhiidhisay qaado waaysay go'aansatay ayagaa raadi jiraya inay raadshaan qaybaha kaleoo soo socdana ayagaa u imaana ayagaa saldhigu ah waa dhammaatay dhuumasho iyo ariga wado iyo geela wax ka dooro iyo gabadha adugu ma taqaanaa duqi ma joogee adugu u tali war waxaasu waa dhammaadeen naftu mar bay godaa waqti ay leedahay waqti kale loogu dari maayo ma loogu darayo waarayna dalkiinu u dhimateen diyaar muutii dalkeena u dhimataan diyaar muutii cadowkeen iska kicisaan diyaar muutiin ballankaasu balla shaqaynaya ma yahay ayagaana raadin jiray ina raadina diyaar muunahay ballanku waa noo sidaas habiinna waa raadinaynaa maalinna waa raadinaynaa naftuna mar bay godaay war gobanimaha lagu dhinto marka koowaad waxaan leeyahay dadweynow khaasatan deegaanada aan annagana quseeyo oo aan maantadan joogna qayb ka mide waxaan idin leenahay qof walbow qofkii wax u laabnaayeenoo wax kuu laaban ma jiraan xawaadle maanta waa isku wada god waa isku wada geed waa isku wada gember ninkii wax armay balaaya soo noqota islaa balaaya meelaan kusoo ogaana inta artayna meelaan ku ogaan toona waxaan baaq gooriyo u farayaa dadka deegaanka ka mida oo deegaanada u dhashay oo hubkoodii uu yaallo oo aanan la imaanayn meelaha fagaaraha waxaan digniin u faraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan bulshadan hadday hubkooda kusoo dhex tirsan waayaan hubkooda waa laga soo qaadayaa ummadda meeshaan joogto naftoodii maalkooda u hurayso aanan lagu wareejinaa berri ka maalin maxaasaan leeyeelaa ninkii dhihi toonow maantay kula siman tahaye maanta ka fiirso
xildhibaan maxamuud gani ayaa dadka deegaanka iyo macwiisleyda kula dardaarmay in ay u midoobaan la dagaalanka al-shabaab. Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusiis mudan, waa maalin xusid mudan. Waad arkaysaan nabadoonkii oo ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaha waxaasi waxaas guri kaama dambeeyo. Waa waayeelkiid arkaysay nabadoonkii guud, waxaa taagan dadkaas hor taagan koofidiisu suran tahay. War Soomaaliyeey, cadowgu cid gaara ma haastee, Soomaaliya dhuma haystaa. Haddana nin walba meesha uu joogo ku haystaa. Haddana waxaa loo baahan yahay nin walba inuu dadkiisa iyo dalkiisa xoreeyo. War Soomaaliyeey, Soomaaliyeey xawaadlo ku dayo. Xawaadlow, ninkii laba kaar lahaayow, kaarkii labaad waa gubtee, maanta isku talagal. Xaniyaad fuulay joogtaa. Maanta waad arkaysaa bugcadii ugu koobaad oo abraacaysaa joognaa, tii labaad, tii saddexaadna way noo dhiban yihiin.